si kuya naka kuya naka ni murando di si لوان هاوش وط هاوش وط وط هاوش كو هاي باش الربو واي عروس اينن صح يا وسعت ولا عسان انا عايز ايه عروس سعت دو نغام ليون لقام وي سبحان قام سواي ليون لقام اريا ابا انا هذا السيد انا لو صوت ارمو شغسري هذه دايرتها عشان زيد هو شي ضابط تبع تسوي اريا
dhigiiso ariga iimaanka ilaahay ka qaaday waxaan doonaa inaan garanayo inaan naga kala hadlo waan niga nisiiyo ariga hina marka jacaylka iyo farxadda qabsan aan doonayo inaan la qabsano leen gudna waxaan rajiga haa ariga dagaal laga qala hadii aniga waxa ku soo dhisay midigay iimaan xun baad igaan arkay bal kan bashad la shisheey sabaxad jacayl la way la yim la la ariga ka ciis faamso inta ma daawada Lo hago con más pedir. Lo hago con más pedir.